wiil soomaaliyeed maskiin ah ayuu subax salaada hooyis iyo aabis iyo waalidkiis iyo ummadda soomaaliyeed dhammaantood uu gafsiiyey. Waxa uu geystay dhacdo argagax gelisay bulshada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado kadib markii uu rasaas ku furay dhalinyaro daawanaysay tartanka kubadda cagta. Assalaamu calaykum, sax wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta ee kuu taa oo wanaagsan. Ugu horreyn hadaan wax cusub ugu soo bixin subscribe sal sidoo kale muuqaalkeena like laagta laagta wax laga hadla maa qof walba daawanaya muuqaalkan laagta saaro. Sida aad muuqaalka sare ku soo aragtay, muuqaalka isaga waa muuqaal farxadiisa wato. Dabcan waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sikiri Axmed Gaaran oo geeridiisa ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay aad iyo aad ugu naxaysa, markaasina si weyn loo dareemay. Wiilkan oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa isgiri ka tirsan dowladda si arxan dare ah u dilay laba isbuuc ka hor. Ugu dambeyn, alxamdulillah, ninkii dilka geystay ayaa la soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay, waxaana la saaray maxkamad. Inkastoo xukunka ninkani dib loo dhigay lana dhageystay dacwadiisa, laakiin xukunkiisa ayaa la ogaaday iyo waxa lagu xukumi doono. Ugu horeynba, Sikiri Axmed Gaaran waxaa la dilay laba isbuuc ka hor, waxaana dilay nin asgari ah oo cabsi. Sikiri Axmed Gaaran geeridiisa waxaa laga dareemay meel walba ay Soomaali joogto, maxaa yeelay waxa uu ahaa wiil wanaagsan oo jaamici ah oo wax soo bartay, sidoo kale waxa uu ahaa wiil baleyra oo kubadda cagta ku wanaagsan, sidoo kale waxa uu ahaa wiil isagana ah coach ama tababare. Waxa uu tababare u ahaa koox sare B ah, sidoo kale waxa uu ahaa wiil furfuran oo bulshaabi ah. Waxa uu ahaa wiil geyig Soomaaliyeed laga jecel yahay, laakiin asgari manaxa ah, isla markaasina qamri iyo xashiis soo cabay, ayaa subax salaada madax ka toogtay. Haddaba Sikiri Axmed Gaaran markii saan loo dilay, dadkii Soomaaliyeed dhan waxa ay dhahayeen hal keeno ninkii dilay Sikiri Axmed Gaaran. Maxaa yeelay wiilkan wiil la iloobi kara maaha, waxa waa wiil aad iyo aad u wanaagsan oo bulshaabi ah, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay jecleed. Ugu dambeyn, ninkii waa la soo qabtay, wiilkan dilay maxkamad ayaa la saaray. Sikiri Axmed Gaaran laba isbuuc ka hor ayaa loo sameeyey asqaran, iyadoona weli wiilkan u ahaa wiil faamilkiisa u shaqeeya, hooyadiis weli waa la aamusi waayey maalintii wiilka la aasaayey. Maxaa yeelay wiilkeeda waa u shaqeyn jiray, maanta hooyadiis u shaqeynaya, sidoo kaleeto hooyadiis isaga unbay wiilkeysatay. Haddaba ninkaas habarqabaa ah, wiilkani hooyo Soomaaliyeed buu gafsiiyey oo u shaqeynayay. Marka waxaa moodaa ur dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxtarta leh in mar walba la dilaayo oo laiska leynayo bila reason in la dilaayo. Ugu dambeyn, ninkii dilkaas geystay oo ah nin manaxa ah waa la soo qabtay, maxkamad ayaa saaray. Muuqaalkaas ila daawada bal ninkii qaabka loo maxkamadeeyey. Dable Nise Maxamed Cali Xuseen waxa uu geystay dhacdo argagax gelisay. Sidaa u jeedaan ninka baa dilay, ninkaana u jeedaan wejigiisa oo manaxa ah oo aan nixinbo ayaa subax salaada wiilkan oo kubad cagta dheelaya waxba aan ka samayn ayuu intii imaado buu xabad ku fasaxay. Afar xabadood uu hubiyey buu ku dhuftay, laba ka mid a madaxa, midna caloosha ugu dhuftay, midna dhabarka ugu dhuftay. Dable Nise Maxamed Cali Xuseen waxa uu geystay dhacdo argagax gelisay bulshada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado kadib markii uu rasaas ku furay dhalinyaro daawanaysay tartanka kubadda cagta ee garoonka Boore, taasi oo keentay dhimashada Allaha u naxariistay Sikiri Axmed Gaaran. Waxaa la yaabay sida u socday, wuxuu u tagay wiilkan loo magacaabo Sikiri Axmed Gaaran isagay buu waxbad ku tiriyey. Markii la weydiiyey, kulaha waa cabsanaa, familka asgariga kulaha wiilkeena waa cabsanaa, wiilkeena laga qalleeyo. Markii ilaamaha amniga baareen, waxaa la ogaaday inuusan cabsanayn, laakiin wiilkani oo u socday waxaa la wiilka cabtimaad ka dhacayso, wuxuu taagay maba garanayo hay maxaa u dishay. Marka waxaa maraynaa qarni, qofkii qof dilo uusan garanayn sababta u dilay. Iyo weliba Axmed Sharma Arke Cabdullaahi, dhageysiga dacwadda waxaa daah furay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaa qaybta 27-aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulla Aadan. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuumiinta kale ah. Kow, marxuum Sikiri Axmed Gaaran. Laba, marxuum Axmed Sharma Arke Cabdulle. Waxa uu dilay Sikiri le maaha, wiilkii uu sii dilay oo lagu magacaabo Sharma Arke. Marka ninku waa nin dambiil ah oo dad badan soo cunay. Baaraha kiiska ayaa sharaxaad ka bixiyey gungaarkiisa. Eedeysanaha ma inkirsano inuu falkaas uu geystay, qorigiisana uu ku geystay. Sidaas darteed, mudane gudoomiye, baaristeedu waxaa iiga soo baxday in falkaas uu u geystay fal kas ah, sida ay ii caddeeyeen markhaatiyaashii goobjoog u ahaa.
حير إلالي أحمد عبد الله دبعا وقرسية هاي دنبي قوك عدا هاي معا محكمة أشياء السيمركة إنك صوت هذا محكمة الشرع التاي لكن كان إنه سكري أحمد قارن الدلي وعد هاي الشرع يالوفليو ويل كاسلومك عبد سكري أحمد قارن وعوها ويل طابراء ويل بليلة ويل دكيس أشقيسته أو فاميلي كيس أشقي ويل جامعية ويل بلشابية أو دكيس أنا إجعلين إنك حتى لسوق تحت دكا كعباتي dadkii garoonka joogay markii suuxda oo garoonka imaad oo wiilka xabad uu ku tiriyay durbadii dadkii baa qabtay xabad kale oo si fasaxay dadkii qabanaya mid ka mid ah ku sii dhuftey halkaas loo qof ku dilay xabadii baa ka dhamaatay ma lama qabaleen ee wuxuu doonayay in goobta waxa joogan dhan inoo baabiyo oo dhulka dhigo ayuu doonayay marka dhigaa dilka way ku cadahay hal ugu fuliyo wax diin islaamka ay qabto ah qofkii qof dilo in la dilo inkastoo sakiri axmed gaarani oo maad soo laabaneenin oo wiilkii la jeclaa dhalinyarada ahaa oo dadka Soomaali ee jeclaayeen oo soo noqonin laakiin isaga la xanuunka la darsay wiilkan markii la dilay Facebook maalintii la dilay Facebook waa kacsanaa waxa la yiri ninkii ayaa dilay waa loo ilmeenay maxay ilaa markii aad qof la jecel yahay sabarkaasina aad qof bulshaabiya geeridaada qof baa ku xumaanaysa sidoo kale markii la aasay dad kumanaana ayaa imaadeen xadiis sahiha jir uu sheegay 4 qof bis hadii askaga ay imaado dabcan waxa taa qof la jecel yahay oo maalintii wax akhri xataa laga yaabo inaa ku badbaado intaana ruux ay ku jecel marka dambiilahan manaxa ah ayaa dilay Sakiri Axmed Gaarani saa u jeedaan wajigiisa ayaa ka muuqataa dabcan taa qofka gacan ku dhiglaa ay qofka kale isku meeko qofka markuu yahay qof gacan ku dhiglaa way ka muuqataa wajigiisa ka akhri kartaa halka bay u qoranta marka ninkan waa ninka dilay wiirka Soomaaliyeed ee maskiinka ah ee Sakiri Axmed Gaarani markii la weydiiyay wuxuu dhahay baa anuma garanayay waa iska dilale dabcan qof aadan garanaysay ku dilaysa qarni waxa ku jira qofkii qof dilo oo san garanayn sababta uu dilay garoonkii boo imaaday ciyaar ka socoto xabitiisa boo diyaarsaday wiirka unbuu ku aadi dadka dhan muudireen wiirka unbuu ku aadi dadkii markay ilaa hal qabto dadkii baa geesinimo muujinay baxsadooray isagoo xabad booto bay u barareen inay qabtaan markay dadka u barareen inay qabtaan xabad oo fasaxad wiirka loo magacaabo sharmaarka oo aadan si dilay xabadii ka dhamaatay sida baa lagu qabtay marka waa kana ninka maanta maxkamaddu baa la soo saaray maxkamaddu baa lagaystay ku dhawaaqitaanka xukunka waxaa loo dhigay 4 maalmood kadib halka kala socda wixii lagu xukumo dabcan iska cadda waxa lagu xukumaayo waa uu dil toogasho maxaa yelay qofkii qof dilo in la dilo waa waajib waa tan kaliya islaamnimada ay ku badalayso waa tan kaliya xataa dadka ku badalaya maxaa yelay ninkan oo dilay dad buu ka dhashay hadii ninka la dili waayo dadkiisa raadsanaya Soomaalina waxa ogaatiin qof walba hubowta Soomaaliya qabiil aan ku boodan haweerata ma jirto sidaas darteed waxa dhilaha dadka si ay isku dhamaanin ninkani dadka laga qabto waa gacan ku dhiglay